way dhaawac sidii labada maxaa laba dhaawac ama labada dhaawac way dhaawac isaa tiraahdeen dhaawacii ninki hore markaa muuse dabla iyagu ogeyn moogti sir ahaan soo dhiday dhakhtarkii ibraahim xagarna waa dhaawac haye de labada waanu ka nimi haye maxaanu dhaawac seenu dhahnaa dhaawac seenu dhaa baa la yidhi waxay isku raaceen cabdilaahi dakhare iyo madaxdiin nan loola iga qabsanay qoryaal inooga soo qaadaan leen yes taasay labadii soo jeediyeen mujaahidiintii ma aqbalayna bay dhahay in la laayo maalmino iyo haystifaacaan irsaastoodii qoryahoodana haystaan haystifaacaan halkaa wax badan ha galaaftaan wax fara badan intaynu gacantayna ku dib lahayn wax badan ha galaaftaan inaga mary mardaynaan qaadayni way fududayna noo yimaadaan yaa kaxayniga baa la yidhi markaa gaadhigan ha la kaxeeyo ha la saaro inteen kalena lugayno waxaa la waayey cid gaadhigii fuusha oo kaxayso ta adagu dad aan ka baxno lagu takalma banaane halkaa inta meel la mariyo loo eego ha ka baxaan ha tagaan way aamini way is aamini waaye yaa fuulaya gaadhiga yaase lugaynaya baa la waaye dee noo yimaadaan oytalna weydiiyaan darawalka waxaan odhan lahaa darawalka inagu keliyana mari innagu u keliyayna mari baan odhan lahaa wallahi in wax kala dhahdeen darawal fiican iyo laba baabuurka noo bajariya haddii wax naga helaan istabniyada dhan ee noo fura waa ilahay niyeeli mootaa ina mari aan ku odhan lahaa moogta laakiin may socon adigii markay saa noqotay inaga mariya baa loo sii ku tageen way tageen wadadi meela noomay duwin meela noomay leexinin barti bayna ka dhaqaan gaadhi dushisi inaga mariya aldho waa la dhaqaaqa waxa halkii warmiyaa waalantiin waan kaalmaa markay dareeri inagoon tashanaynaa aniga waan arkay waxbada baan soo ahaadeen military aan ahay waan dareemay in saadaan lagaga tegayo anaga laakiin waxay ku tashanayeen hala laayo aniga markaa iguma soo dhicin laakiin waxaan dareemay markay halkaa ubaxeen halkaa markay ubaxeen in ay dareeraan arku yihiin bayna tashan inay tegeystaa ku tegayaan anigu waan dursu waa laidiga tegay baan kuuri saasaa laidiga tegay tan waxaan ku yihi hore aadheen masaasaa naga tagtay baan kuuri masaasaa dhowr jeer baan ku celiyay masaasaa naga tagteen masaasaa nagaga tagteen basha cala igu yidhi waar bal aanu isgaadhno ugu dambeeyey seven luhaa moogta seven busiti waxaan lahay bartolol iyo cabdilaahi la jeenin la yidhahdo isla seven city nimankii baa yidhi waar bal aanu isgaadhno labadaasaa yidhi way tageen sidii markay noqotona warmiya waalanti bana masaasaa nagaga tagnaa raggeen masaasaa nagaga tagnaa adugu sidee ku tageen iyagii intii la sumurbayey dadkii waxba kama dhahoolay u cuslaayeen waa laga hortegay shan bay noqdeen way socdeen ka daba tageen ciidankii u tegey gaari waaye aniga markaan arkay ayaan ku yidhi muuse shirka ku jira suudhi he san waa laynaga tegey soo dig siyaasaa laynagaga tegey soo dig